agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay jaaliyada reer Soomaaliland ee dalka Turkiga. Kulankaas uu goorey waxa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bile, kaas oo jaaliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Turkiga kula dardaarmay inay isku duubnaadaan qaranimada Soomaaliland ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaana ka mid ah hadalladii agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile wada fadhiya warragiina iyo hablihiina intii la leekeed intii la mid kahayd in badan baa fadhida. Waxa weeyaan wax badan baa qaldano, sidaynu shaqada u naqaana ayaa wax ka qaldayay, sidaynu tacliinta u naqaana wax ka qaldayay. Taasaa imika u baahan in berigi hore waxa ahayd iskuul gal, wax loo geliya garamaysid iskuul gal, wax soo dhammee secondary dhammee jaamacad dhammee, imika sadda waxay noqonaysaa inay wixii manaafacaadkeedii la eego. Marka kolley discussionka dambey kasoo baxaysaa waxyaalaha badan ee hadda side wax loo tari karaa dalkii wax loo tari karaa. Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka jaaliyada reer Soomaaliland ee dalka Turkiga. Kulankeennan oo ujeedadiisu tahay inaynu xog ku wadaagno caawa, xogtaasoo ah waa maxay doorka ay jaaliyadii ka qayb qaadan karto horumarka dalka, iyo maxay tahay doorka ay dowladdu ku yeelan karto inay jaaliyadaas ay taageero iyo baahiyahooga ay leeyihiin ay ka dabooli karto si ay iyaguna uga shaqeeyaan hawsha muhiimka ee ay maaragtay ay qabanayaan. Kolley jaaliyada Soomaaliland iyo arday dalka Turkiga ee ku dhaqan magaalada Istanbul waa arday iyo jaaliyad taariikh dheer leh. Gudoomiyuhuna ma aha markii ugu horreysay u yimid magaalada Istanbul. Intii markaa joogtay, inkastoo dad badan ka joogin, 2014 State May ayuu mar la kulmay ardayda Soomaaliland oo markaa ogaaday gudoomiye Maxamed Jaamac oo habeenka la kulmeen oo ilaa afa gudoomiye hogaaminaya kulan isxoog wareysiya. Markana inkastoo ka ballaaran tahay kulamo horaa jiray oo marka hay-adaha samafalka u shaqeyn jiray magaalada Istanbul ahayd. Annagu waxaan ahay jiil dhexe oo jiilka dhismaha waddanka iyo reconstructionka wixii burburay ka qayb qaatay dib u soo celinta waxbarashada jaamacadaha, soo noolayntii waxbarashadii waddanka qaybta weyn ka qaatay. Marka aan imika qaar ka mid a dhalinyartii jaamacadda Hargeysa ka soo baxday halkan kula kulmo, waxaan idhaahdaa adduunka waddamadu waxay ku hormaraan, laba mid ayay ku hormaraan, inay natural sources ama wax ilaahay dhulka ka soo saaray oo ballaadhan ay leeyihiin. Xafiis baan halkan kaaga baasiimanay oo ka jaaliyad ahaan aan isku keenay xafiiskaasi muddo dhow baan qabanqaabinaa anigu gudoomiyahaygu oon ku cusubnaa xibka. Waxaan jeclaa xafiisku wuxuu isku xidhaa bulshada iyo jaaliyada. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV.